madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xariga ka jaray xarun lagu la soconayo tacadiyada ka dhaca haweenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu soo gudbin doono xogaha tacadiyada iyo dhibaatooyinka haweenku ay kala kulmaan bulshada inteeda kale. Waxaa madasha lagu daahfurayay xaruntan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku helinayo xubno ka mid ah golaha wasiirada gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye taliyaha ciidanka booliska siyaasiyiin agaasimayaal guud saraakiil ka kala socda hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee arrimaha haweenka ka shaqeeya iyo marti sharaf kale gudoomiyaha dalada ay ku midoobeen ururada haweenka ee nagaad Marwo Nafiisa Cabdisalaan gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee SOSOF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo wakiilka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliland Marwo Liisa Wilker ayaa iska doomaray tacadiyada haweenku ay kala kulmaan bulshada iyo sida ay u mudan tahay in meel looga soo wada jeesto hawshan aanu maanta ugu talagalnay inaanu ku daahfurno madal loogu talagalay inay la socoto tacadiga haweenka dadashan markiiba marka sidaasi u soo dhaco koolku waxay la xiriiraysay hay'adaha amniga ee jiray ee marka ku taqday maxay hay'aday ku shaqale ama ay khusayso kolba tacadigaasi nooc u yahay maxay hay'aday mudane madaxweyne ee maayay ku xiriira oo maanta ku soo kordhay ee center la yiraahdo maxay hay'aday in hotline lagu soo maxay hay'aday lagu soo gudbinayo oo call center ah wixii tacadiya ay haweenku ma aragtay markaasi dhibsadaan ay ku soo gudbisan karaan oo marka maxay hay'aday in tacadigaas oo loo gorka gudbin doono hay'adihii maartay ku shaqalahaa waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa xafladan ama daahfurkan maanta ay dalada nagaad ay ku daahfurayso ama ay ku ibafurayso call centerkii ugu horeeyay abid ee Soomaaliland laga sameeyo call centerkaasoo ah ama wax badan ka badan ka tiri doona sidii muxuu ahaa haweenku ama haweenka ay ku dhacaan tacadiyadu ay u soo gudbin lahaayeen warbixintooda ama muxuu ahaa loogu record garayn lahaa runtii waa farxad aad iyo aad u munaasiba in xeerkii ama muxuu ahaa lowgii ama sharcigii lagu xadidi lahaa ama muxuu ahaa lagu yareyn lahaa ama xeerqaabeed u noqon lahaa dembiyada caynkan oo kale ah in la dadajiyo The 2020 Sexual Offences Bill is incredibly important as well to bring this into legislation to make sure that there is the backing for changes to be sustainable and to be fundamental to the society in Somaliland. Whether we're talking about domestic violence, whether we're talking about female genital mutilation, whether we're talking about child marriage and early forced marriage, all of these issues are really fundamental and I've been hearing about those and it's something that I believe in, but I think more importantly it's something that Somalilanders believe in. Ergiga Soomaaliland u qaabilsan wada hadallada Soomaaliya, Dr. Adna Aadan Ismaaciil iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa dhankooda iftiimin haweenku ay la kulmaan dhibaatooyin badan balse xaruntani ay wax weyn ka tarayso qorshayaasha haweenka lagu taageerayo laguna garab istaagayo waalid baynu nahay qaran baynu nahay waxaynu lahaan jireen dhaqan qurux badan dhegtaa la ilaalin jiray maanta dhaqan aynaan lahaan jirin oo fool xun ayaa ina soo galay mar inaan nimadeeda ayaa lagu faraxumaynayaa sharcina wax ma hagaajiyo haddii aanan gacmaha iswada qabsan marka waxaan u magannahay oo u martinahay oo madaxweyne maanta jooga aan ka filayna oo weliba uu kartideed leeyahay oo uu haddii cid wax ka qaban lahayd uu yahay kii wax ka qaban kari lahaa inaynu meel adag ku soo wada jeedno haweenku waxay u haystaan inay xanuunka iyaga keligood dareemayaan xanuunka dhibaatooyinka lagu sameeyo haweenka hablaha iyo caruurta intaba waalid baynun wada nahay hooyi iyo aabe iyo walaal iyo inantaadii intuba waa caruurteeni waxaynu ka hadlaynaa iyo dhaqankeenii waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed arrimaha dibadda dr ciise kayd maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Marwo Yurub Abiib Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay meel uga soo wada jeesato sidii haweenka dhibaatada ay bulshada kala kulmaan loo yareyn lahaa waxna looga qaban lahaa kufsiga waxaa laga soo rogay waxa weeye inaan dilka lagu sameeyo inuu yahay in dhagax lagu dilo
ما دام شرع عدل الإسلام كهل كه كتاعن تاي إنك أنا واحد نو بهن هاي إنه نهرين تعدي عدو أتكنه حوين كواحد نسوي شيء دين يا حير كان يارين إنه مدة دورة ودنا يكو حقنا يا ها قاتها دمرك أو عادو قال الله يسن حتى أنا أنو واحد عن قبعة أدت كأت كيدي كله أولي عن كمد كها إنه وله حوين كأنا على سارين وأن حكومة الإسلام بربر تاجن الله ربه حيرك إنه نجد جين أي نمحان كده هذاي على سارة ده نجد ده كده ده لقوله إن البرلمان كوه نقوله نهي حبله إذا صار دور تي الله بعدك ساعدوا بعد كيدين تاجنا إنه إذا كبر وريج الشرع جود وين الشرع جود وجود با كل سنة كاسي وحن dibaatada ugu weyn ee hablaha haysta waxa weeyaan waxaanay kari karin inay sheegtaan wixii gaaray mar hadaanay sheegan karayeen wax la dhintaan oo la xanuunsadaan dibaatada psychologically gaadha oo ka weyn mid walba taas ayaa centerkan u caawinaya marka gabadhu soo caabato waa in la helo setup caafimaad ku salaysan oo ka caawinaya gabadha abuseki iyo dhibaatooyii iyo tacadidii soo gaadhay maanta waxaanu ka soo qayb galnay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo uga mahadcelinaynaa inuu maanta dumarka een runaanti si xoog looga soo qayb galay inoo oran karna marka madaxweynuhu mar walba dumarka uu iskarab taagayaa uu garab taagay saas aanu soo kalahay iyadoo la dagaalamayo dagaal lagu jiro ayaan 500 anigu guutadan ka tirsan jiray 525 baa way garanayaan ragga mujaahidiinta ee maanta qaranka hoggaaminaya waligaa maana ragtii aan jabhada ahayn ina la qufsaday si kastana aan dhex joog jirin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo kulan lagu gorfeynayo sidii haweenka looga badbaadin lahaa tacadiyada kaga yimaada bulshada kale aad waan u faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo furitaanka xafiiska cabashada dumarka tacadiga gaaro aad iyo aad baan u mahadnaqay arintan maanta aynu joogno ee tacadiga dumarka مدوي مكا صدق صن الله ويسومالا ترتي ويسو تاجنيت كل بهار يسومر توا ليس كم دي دنا وري ما ليس ويبد أشر لغو قبتي أول أورنا أريد تاو حلقة قبتو ما نعرف وينو كم ده إنسان هاي نقطة قالنا ويقفنا وحنا عيا قف كا إسلام كا مواد كا عار كا وحنا دوري أكون عيا dewa bani dugurri oo malaa waxyaalaha abaaru noogu bidayay ka mid tahay waxan dhacaya ay rukaad kisanan baarlamaanka ay soo martay gooni baa soo daayay ana waa saaxay weeru waxa uu ka dhacay sharciyey waa la ciriyay wakiiladu yaala qoladii hore waa iska riixday weeru uu yaala koox cusub 499 waa la soo qabtaa wixii dambiga galay waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aad iyo aad u dadan hablaha weerarada ah iyo ururka ay sameysteen ayaa ugu dagaal badan مدني موسي بيح عبد المدحيناها جمهورية سوماليلان ايا كوار ميسيد حكومت ديسو اي دحضا وقو حراتي انا هوايانك قريب استاكتو كان الى الاسر لباتوين كبلشادة كاقي مادا انا ووحي دادار كيغا ووضينا قفنا لغو عنانان ما ايا كم سورتي دواد قشي ارنتان اذا كلمت بالوذي هاي قفنا لغو خطة مغانا يا ادناي هل كا اتشوغتان لغو اتشوغا ولي برقى كسي حانو باتي اللي يغا مسوري وكوسي حنو بانتا قف والبا حرتا إنا إنو إغنو واروا محاي سواها ويحان كردينية مرلابات كاينو نسلقل إنو وارسين وغهور تقنا وحيرك عقابتا إنو وقادنا إنت كانوا ورسلو قول ووحون مساجدة تبني والغا أخريا علمات مركتو كوانيسا ردوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقرن كتموريد سومالي لان مقالة هرقيساء